safiirka dawladda Soomaaliya ee wadankan Turkiga ayaa kormeer waxa uu ku tagay qaar ka mid ah isbitaalada ay ku jiraan dadka dhaawaca isla markaana dhaqaatiirtu ay la tacaalayaan bukaanada qaar xaaladooda waa ay soo hagaagaysaa halka qaarka kalena ay xaalad adag ay ku jiraan sida ay ka warbixiyeen dhaqaatiirta gacanta ku haysa bukaanadan ayrılmış kopmuş sağ bacağında. Orayı yapacağız. Kalçasındaki şöyle kalkmış. Deri alıp kapatacağız. Wallahi dhaawacyada caadiga bulshada iyo waxaas iyo ilaa hadda wala tacaalan meel fiican oo maraysa macnaha hooshtaas normal way laakiin waxa jira meel badan hilib ku go'san yahay meelahaas oo dhay ilaa iyo hal isbuuc maalin qaadanaysa inaan ka shaqeyno macnaha gabadhan waxa loo diyaarinayaa qaliin waxa ayna la ooynaysaa xanuun haya dhaqaatiirtuna waxa ay amar ay ku bixiyeen in aan wax biyo iyo cunno aan la siin karin inta qaliinka ay ka marayso maadaama amaliyad lagu sameeyay waxaan cuni karto waxaan macali kartaa caafimaadkaaga laga shaqeeyay noo sabra Ambassador Jama Abdullahi Mohamed ayaa booqday 3 isbitaal waxa uuna dhaqaatiirtu mid uga dhageysanayay xaalka bukaanadan ay ku jiraan ardayduna waxay ahaayeen kuwa ka turjumayay hada meesha waxa ka qadin infection ya xasmo galay la ka dawada daaweynaya in gacanta jarana yani possibility wajtan Said Abdi Chale niyo ninkaasi waa rag ugu darna horta uu guban yahay labada lugood buu guban yahay dhinaca bidixna uu guban yahay indhahana wax kama arkayo oo shucaab ah kaga jira waxa soo raaca Saad Safir waxa soo raaca uu qabo gacanta waxa ka galay halkaas intii wax nabar ka galay uu dhinaca kale uga baxay safiirka intii uu ku gudi jiray booqashadiisu ayaa waxa uu mid ula kulmayay ehelka bukaanadan la socday waxa uuna u balan qaaday in wax walba ay wanaag iyo waliba caafimaad ay ku dhamaan doonaan safiir Jama ayaa warbixin iga siiyay xaaladda bukaanadii uu isbitaalka uu ku soo arkay guud ahaan horta Ankara markii hore waxa dad badnaa magaalada kale laakiin hadda waxaad moodaa in qofka culus ba Ankara loo soo rarayo maanta aynu joogno dadka badankooda Ankara ay joogaan u qaybsan yihiin 4 isbitaal oo kamid ah Ataturk oo isbitaal dawladeed ah oo aanu ka nimi waxa jooga 3 nin oo culus iyo 2 gabdhood oo xalay la geeyay oo laga keenay isbitaalkii magaalada banaankeeda ku yaalay laga keenay 3 nin 2 nin baa ugu sii culus Liibaan Nuur Obsiye oo 35 jira oo uu wado qaraabadiisa Abdulqaadir Abdullaahi ninkaas kooma ku jira intensive unit ku jira waxba laga qalay maskaxda laga qalay marka uu soo kaban doona insha Allah taala jifiican baa laga qabaa Alas Cilmi Qoobay isagana waa 47 jir waxa wada Aydruus Maxamed isaga laftigiisu waa la mid labadaan nin isku meel bay ku jiraan intensive unit ku jiraan وانا لقلي مسكحدا laga qalay sida awgeed xataa aragayagu iyo taabashadeedana looma ogolayn waxa jira nin saddexaad oo 42 jira oo Maxamed Ismaaciil Malaaq ah oo uu wado la socdo ehelkiisa Abdulqaadir Ismaaciil ninkaas waa 42 jir ninkaas wax weyn feedhaha iyo wax ka galeen neefta iyo dib ku ah isaga laftiisa intensive care ku jira laakiin sida labada nin hore uu nala hadlayay waa caadi laakiin waxa loo ilaalinayaa maadaama neefsashadiisu birweyn baa dhabarka laga soo saaray neefsashada xageeda oo problem ka qabo kadib waxa jira dhakhtarka labaad oo ah dhakhtarka caruurta oo dishbaaki la yiraahdo waxa ku jira 3 dishkaabi waxa ku jira 3 caruura markii aanu la joognayna nin baa loo keenay oo ay u badan tahay in dhakhtarkii dibadda laga keenay caruurta waxa daran gabadha inanta yar oo 6 jira Mumtaaz Xasan Cali inantaas kooma iyadoo ku jirta la keenay waxa googo'an hilbaheeda lugaha iyo barida iyo meelahaas oo dhan baa googo'an labada lugoodba lug ahaan way jaban tahay lugta midigta jabniin baa ku jira marka hadda wali dhinacii jabniinka lafaha looma gudbin waxa lagu hayaa wali dhinaca kale daryeelka iyo jirkeedii in la soo kabkabo iyo sida kale loola tacaalayaa hooyadeed baa la joogta laakiin looma ogola hooyadeed guri bay siiyeen ay degto banaanka ka joogta anagana looma ogola gabadha xaalada adag bay ku hayaan inanta yar 6 jirka ah labada wiil Usaama iyo Cabdishakuur Muxiidiin oo 10 jira
lugta ayuu ka jaban yahay laba meelood meelahaas xaaladoodu waa caadi isqool bay degan yihiin waa stable labada wiilka kalena canka jeexan firiirana madaxa iyo garbahaba waa kaga jiraan laakiin labada wiil waa fiican yihiin nina waa 10 jir oo Cabdishakuur Muxyidiin Usaama Cabdullaahina waa 14 jir way labada wiilna marka ardadeeni baa la joogta xaaladoodu waa degan tahay ninka odayga la keenay wali magaciisa ma aan helin saaka ku soo kordhay waxaan u heli weynay markii aan meesha joognay baa la soo dejinayay isbitaalkan hadda aan joogno waa isbitaalka Ankara marka la yiraahdo dadka ugu badan noo joogan 8 qof baa noo jooga waxa ugu culus ninka la yiraahdo Ismaaciil Ibrahim Maxamed oo ah agaasimaheeni waaxda lacagta ee wasaaradda ganacsiga Ismaaciil waxa waa ilaa 58 jir Ismaaciil waa qofka labada qof ugu culus buu ku jiraa beeshinkeena 35 ah xaaladiisa si gaar ah loo hayaa operation baa lagu sameeyay ilaa hadda waa niska kaliya ee ku jira watching list ee dhaqaatiirtu ayaan ka korkicin ninka ha loo soo duceeyo waxa kaloo aad u culus ninka la yiraahdo Ahmed Siyaad Abdi waa ninka labaad ee ugu culus isaguna wuxuu ku jiraa qaybta intensive care ku jira keerka waa 60 jir waxa wada Ahmed Siyaad Abdi waa nin odaya ninka operation waa lagu sameeyay wuxuuna maskaxda laga qalay khatar waa jirtaa laakiin waxay noo sheegeen dad badan oo madaxda ama Turkida oo noocan oo kale loo qalay oo ka kacay waa jiraan rajadu ma xuma labada nin Ismaaciil iyo Ahmed Siyaad baa ugu culus isbitaalkan ay joogaan maanta in hor taaganahay waana isbitaalka ardayda ugu badan ba joogaan oo aad looga xitaa waxa jooga dad Soomaali oo neerasa jooga inanta farax iyo dad kale oo neerasa u soo gurmaday waxa kale intensive care ku jira nin la yiraahdo Ahmed Ali Maxamed waxa kale ku jira Xuseen Xasan Ahmed labada nin xaaladoodu waa labada nin laba mid ah laakiin labadooduna waa culus yihiin isbitaalkan waxa ku jira 4 nin oo kale oo gubtay badankoodu gubtay jajabna uu jiro Aweys Ali Maxamuud Bashiir Daahir Maxamed Saciid Abdi Jeelle iyo Maxamed Ibrahim Siyaad 8 nin oo 4 intensive care ku jirto 4 ay normal tahay laakiin gubniin iyo jajab qaba waliba nin kamida gacanta laga goynaya sida u badan tahay oo waa ninka la yiraahdo Bashiir gacantiisa hargaha ay soo haya haraga ay soo haya dhowr meeloodna waa ka jaban tahay waa la tacaalanaa buu yiri laakiin waa dhici kartaa inay noo kalifto gacanta inaan goyno marka isbitaalkan oo dadka ugu badan Ankara ay noo joogaan waa 4 iyo 4 isbitaalka kale Ankara 3 qof ay noo jooga xaaladooduna waa fiican tahay waa Gulhan waa Cabdullaahi Siidow Nuuno iyo Ali Diiriye Faarax labada nin xoogaa waa ka culus yihiin ninka kale bila aadan Faarax waa fiican yahay laakiin labada nin kala culus dadka inta kale oo ilaa 15 labada gabdhood awal 18 bay ahaayeen laba gabdhood iyo nin baa laga soo qaaday labada gabdhood la keenay isbitaalka Ataturk oo la kala yiraahdo Samira la kala yiraahdo Samira Sheekh Maxamuud iyo Leila Isaaq Maxamed labada gabdhood ba jajab bay qabaan gacmaha iyo garbahaba ah waana sababta dhakhtarka loo keenay labadaba waan soo aragnay xaaladoodu waa fiican tahay maanta operationka lagu bilaabayaa waana qatanaayeen waa haraadnaayeen marka guud ahaan dadka waa sida Ankara hadda waxa jooga 20 qof baa sida Ankara ku jooga 15 qofna waxay jiraan isbitaalkii Balotelli oo normal iyagu ah wixii culus mar walba waxa loo soo rarayaa isbitaalada Ankara sida kale waa heegan ba safaaradii iyo ardaydii iyo bulshadiiba heegan weeye qaar ka mid ah bukaanada ayaa xaaladoodu waxa ay tahay mid aad u liidata waxayna ku jiraan qaybta emergency-ga ama gargaarka degdega ah sida uu sheegay ambassador Aideed Ismaaciil Ibrahim Maxamed almost ninka 35 patient meeshii inoo jooga ninka ugu daran ugu culus Ismaaciil ninka agaasimaha looma geli karo sababtoo isaga waxay ku hayaan intensive care unit laakiin waxa uu sii dheer ilku hayn joogta
jaaliyadda ku dhaqana dalkan Turkiga ayaa xilligan looga fadhiyaa inay is-abaabulaan si dadkani loo garab istaago maadaama ay ku jiraan xaalad adag. safiirka ayaa baaq wuxuu u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Turkiga. dadkan halkan jooga baahi badan bay qabaan. qof kasta waxa la socday qof ehelkiisa kama soo talagelin, dhar bay u baahan yihiin, baahi kale qabaan, deegaanay u baahan yihiin. ardayda laftigoodu transport iyo dad magaalooyin badan arday badan magaalooyin badan ka yimi baa ku jira. dhaqaalaha loo baahan yahay shaki ma leh. marka waxaan bulshada Soomaaliyeed ee Turkiga degan ugu baaqayaa in ay walaalahood u soo gurmadaan oo iyagu ay magaalo walba gudi ka samaystaan, gudi guudna samaystaan, sida bulshadu baahida u kala jirtana iyagu ay u maamulaan. safaaradahaan anagu ma maamuli karno, fundraising ma samayn karno, mashquul baanu nahay. shaqaalaha safaaradda oo dhan istaaladaasi ku kala mashquulsan yihiin. shaqadii safaaradda kale waa noo socotaa. marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ee Turkiga degan inay gobol kasta degan yihiin is-abaabulaan, walaalahoodna la soo gaadhaan hiil iyo hooba. ardayda Soomaaliyeed aad baan ugu mahadcelinayaa umasad mar labaad iyo mar saddexaadba. waxaana u dardaarmayaa inay daalin oo ay inta hawshan aynu hayno dhan na dhinac taagnaadaan. dowladda Turkiga ayaa har iyo habeen waxa ay la socotaa xaaladda bukaanadan, waxayna dhaqaatiirta gacanta ku haysa lagu amray in ay dadaal dheeraad ah ay ku bixiyaan dhaawacyadan sidii uu u soo hagaagi lahaa, iyadoona safaaradda Soomaaliyeed iyo waliba ardayda Turkiga wax ka barata ay door wax ku ool ay ku leeyihiin la socodka bukaanadan ku jira cisbitaalada kala gedisan ee ku yaal magaalada Ankara. سلمان جمال سعيد تي في عالمي يونيفرسال مقالة أنكرا.